وزيرك وزاردة إسكارزينتا هي تكنولوجيا دا الصومالي لان عبدي ولي عبد الله سوفي جبيل ايا داخ حولا قرسيي حرومها اقونتا ايه قبيلي اسبتال لدا دمرك يتي بيدا قبيلي يوليبا جيرك ويني قبيلي وحانا قوبتوكا ها وريجنتا ديقدا سي مامولكا قوبالكا يكدقمدا قبيلي مزوليين تي كادلي وريجنتا ديقدا سي ايا وحادا لدو دي كميدها حنان تالكم نتشوقنا وحاوينان وريجنا ديق ومدحوينها جمهوريه سومالان مدانا موسى بيه عبدي ugu daaqay bulshada inta ugu Itaalka daran la iyo dadka aan hawsha ugu badan haya bulshada oo ah marka koowaad laba xarumood oo aan agoomu hayleeyeen iyo maareeyteen xabsiga weyn ee jeelka sidoo kale ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska isbitaalka dhimirka iyo isbitaalka TB-ga madaxweynuhu wuxuu ugu daaqay xoolo nool oo ugu tala galay in loo qalo maarkii nafaqeyntooda iyo ay qayb ka qaadato maarkii marka madaxweynaha waxa la leeyahay madaxweynaha baad mahadsan tahay oo anuga wakiilnahay aanu maanta ku wareejineyno xarumaha loogu tala galay madaxweynaha Soomaaliland aad baan uga mahadcelinaynaa runtii deeqdan aanu maanta halkan ku wareejineyno oo wiili dadka jilicsan ee xarumaha dawliga ah ku jira loo qaybiyo xoolo nool oo madaxweynuhu ugu talagalay lix xarumood oo kala duwan oo ku yaala magaalada labada xarumood ee agoomaha xaruntan aynu joogno oo xaruntii dawliga ah ee agoomaha xarunta Kuweyt ee agoontu iyaduna ku jirto cisbitaalka dhimirka ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska jeelka hadday tahay ciidanka asluubta iyo maxaabiista cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka TB-da deeqdaasi oo magaranaysaayay uu noogu soo deeqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waanu ka gudoonay madaxdana soo gaadhsiisay isagana waan u ducaynaynaa iyo intana soo gaadhsiisayba السلام عليكم ومحمد حسن شيخ محمد محمد شوبا موقال مقال كعالمي كوالسان تيفي قبل كعقارني قبل